xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa soo afmeeray ololaha doorashooyinka Soomaaliland isagoona maanta u lahaa maalintii u dambeysay magaalada Laascaanood waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn uga dabaaldegay xisbiga mucaaradka ee wadani kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani ayaa la arkay kuwaas oo soo buuxdhaafiyay fagaaraha akhriyada magaalada Laascaanood waxa kala qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga wadani mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi waxa ay la sheegay inay codkooda ku taageeraan maalinta cod bixinta waxaan uga dirayaynaa inaan cidina khasbi karin codkooda inaan la khasaarin karin ha codeeyeen ha ku dhiiradeen qolada puntlandna waxaan leenahay ee hanjabaysaa dadka reer sool waxay doorteen inay codeeyaan qori iyo qashqash hawla imanina dad walaalaa baynu nahay reer sool way codeeyeen waxay u codeeyeen xisbiga wadani maalinta isniinta waxaynu kala dooranannaa guul iyo guuldarro waxaynu kala dooranannaa nabad iyo colaad baynu kala dooranannaa alloo soo baxo maalinta codbixinta salaaduuda ha lagu guro salaaduuda wadani ha lagu guro kaararka codbixinta maanta marka xula laysu sheegayaa waa ninkaa weeye waxaan rajeynayaa insha allah guul inaan saaso kale ugu soo baxno subaxa doorashada kulmiyahooda rakaan ina dhaaf deebay bay kulmiyahooda saa kaleena insha allah ilaahay waxaan ku dareenaa inuu kulmiyo kuleerka sifaan ugu dhaafo oo nabadgay garanaynaa soomaalina waqtigii suufalool iyo maryaaloo layahay iyo isana mooy dhaafto soomaalia la wada leeyahay weeye hadalkaa waxaan wabarka cumar axmed waalidi qaranka jumhuuriyadda soomaaliland laascaanood muqtar abdi jaamac wararka warbaahinta sbc laascaanood